maanta waxaan soo bandhigi doonaa maanso aan ugu talagalay magaalada waxaan sameeyay sanad ka hor laakiin saca waan jecdaysay inaan soo bandhigo maansoduna saan u dhigmaysaa meel lagu barbaaro bilad nabadi waran tahay barwaaqiya nabadi taal sawbaal kamaan degin bulsho jecel wanaago baahida isku nicinoon beelbeelu ficiltimin boorumo kumaan helin bulsho jecel wanaago buuga iyo qarinka baahida tiraaye bulshadeyda boorama iyagaa u baratama bulsho diinta jecel weeye bulsho dhaqanka lumin weeye bulsho sooriya wacan weeye bulsho wada kartila weeye bulsho kaabo jecel weeye cilmigaa la baabshee lagu baahi baxayaa afrikaba dhammaanteed barti laga bilaabee beydka u ahayday booramay habaabiin barashada akhlaaqdiyo diinta iyo dhaqankaba barti lagu bilaabay booramay habaabiin garta saxan dulqaad kale gobonimada lagu helo barti lagu barbaarshaay booramay habaabiin buuro loo dalxiisago buurta sownimaan tegin ammaan awrdul soo arag miyuu aradba soo maray seero loo dalxiisago cawskii biyaha wadhan raaxada nimcada taal isha maalin aragtaa dib miyuu basaastaa sawbaahi tiro maaha sawbalad qabow maaha sawbalad nabdoon maaha ma buunbuuninaaye boorama waxa ma buunbuuninaaye buugaga aan ka qoro ma buunbuuninaaye buugaga aan ka qoro iyo beedadaan ka tiriyaba kuma soo bandhigi karo bartaygaga taale booramadu wacanaa booramay bildhaan wacan haddii aan bayaanshoon u bandhiga adduunyada boorama waxay tahay boqol saniyo dheeraad way igaga badanayd balse waxaan qirayaa ishaanay ragayaan daran tii beegsataa bilan boorama bildhaan wacan aadoon haysatii